وهجاك halkaad kala socotaan waa idaacadda Kaalay Somali American Radio anigoo ah Prince Ali mise Injineer Ali kusoo dhawaada barnaamijkeena tala bixin tusaale iyo toosin waxaa martay inoo ah maanta Sheekh Axmed Taajir Sheekh Axmed soo dhawow waa dhawaah jazakallahu khayran maanta waxaan ku jirnaa bisha Ramadaan bisha Ramaysan Ramadaan dad waxaa jira in soo weydiiyo su'aalooyin badan insha Allah maanta waxaan ku tala jirnaa inaan su'aalaha kaga jawaabno wixii tala ah wixii toosin ah wixii tusaale la siino marka waxa auto ino sheeko waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkeena cusub barnaamijkan waxaa weeye tala bixin toosin iyo tusaale maalin kasta mowduuc ayaan ka hadalnaa waana tusaaleynaa waana toosinaa talana ku darnaa marka waxaan arta ramadaanka adiga kugu soo dhaweynayaa isbagacaaga iyo halkaa ka imaatay iyo noo sheekay الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وندوهي علي تيم كهول قلي العادة كيري أما KLY مرعي سهر وشاكت هو إمام أحمد شعب إبراهيم إمام كمساجد أمة الإسلام يكوي على كوفرة من يابس إن شاء الله تعالى نقام بشهر رمضان يا بركة سنة اللي وجرون وإنه كمن هاي بقلال كمليون المسلمين تهدافها دونك بشر بركة سنة عبادة إلى إلهي عبادة سنة هي وحن جعل إنا وحي ركوبا المركور الظلمة إنا رفق الصون وقيحة يا مركوري كذبنا واجبنا ودي سنشيغيا كذبنا ذاتك أوكو واجبيو بان سيكوما وقيحة يا كذبنا أحكام تصوم كوروكا لبحيسان dad soomka iyagoo muslimiin ruqsad leyna iska afuraan cudurdaar qaba iyo qaybta labaad soomka waxyaabaha jabiya baynu ku koobaynaa kadibna su'aalaha faraynaa marka hore lafdiga sawm waa caray macnihiisu waxaa looga jeedaa in qofka muslimka ahi laga soo bilaabo aadaanka salaada subax laga soo gaarayo aadaanka salaada maqrib meesha uu joogaba inuu joojiyo waxa la cuno iyo waxa la cabo iyo wixii la halmaalay iyo arrimihii qoyska inuu ilaahay daraadii uga haro saacadaha isagaa nasiibkii maalinta ha u dheeraato ama ha u gaabnaato inuu hawsha la yimaado iyo joojiska guud arrimaha isaga laakiin ilaahay dartii ka tahay soomku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aasaasiga oo diintu waajibisay shanta tiir islaamka ku jira ilaahay qur-aankiisa lagu waajib yeelay yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba marka kutiba calaykum asiyaamu waa waajib weeyaan isla fi suuradda isaga faman shahida minkum ashahra falyasumhu qofka idinka midoo bisha ramadaan gaara waa inuu soomaalo qur-aanku leeyahay waa waajib النبي صلى الله عليه وسلم حديث صحيح وتمامية وأركان في إسلام كتحية بني الإسلام على 5 إسلام كشنبا لو دور للسيء أو لو دور ثاني وحاكمية التوحيد كي
waxaa ka mid a salaada loogo, waxaa ka mid a zakada la bixiyo, waxaa ka mid a waa sawmi ramadaan, bisha ramadaan inuu soomo shuruudahan soo sheegay waxaa la joojiyo oo laga soomo bay diintu waajibinaysaa. culimada muslimiintuna waxay ku ijmaaceen oo heshiis ku yihiin qof kastoo shuruudahana soo wadna laga helo in sawmka bisha ramadaan uu waajib ku yahay. kow, inuu muslim yahay. laba, inuu qaangaar yahay. saddex, in caqligiisu uu buuxo oona waalayn. afar, inuu yahay qof muqiimahoo ku nagi magaaladiisa safar ahayn. shan, inuu yahay qof fayow oon xanuunsanayn oo jiranayn. lix, inuu yahay qof awoodi kara soonka bisha ramadaan inuu la yimaado oonse qof waayeeloo duqooshina ama qof bukaan socoda uusan ahayn. toddoba, in haweenku ama gabadha muslimada ahi ayn ahayn gabadh caado sugan oo caado qabta ama umula ku jirin. toddobada shardi qof kastoo muslim oo laga helay sawmka bisha ramadaan waajiba ku yahay. waajibka isaga baa dusha ka foolaya. sawmka si ilaahay jannadiisa looga mutaysto oo baabur rayaan looga galo, si qofka muslimka soomkaa la faray cibaadada uu gudanhayo si ajrigeedii iyo raxmadii rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku helo, si uu baabur rayaan albaabka uga galo waa inuu ka fogaado waxa kastoo soomka jebin, waa inuu ka fogaado. masalan waxaa ka mid a xakaamta halkan oo kale mar kastaba la maqlo oon kusii celinhayo oo soo hoosgalaysa qofka muslimkaoo sooman haddii isagoo sooman inuu soomana iska iloobo oo iska cuno oo iska cabo soomkiisi waa jiraa. laba, waxaa kaloo ka mid a qof janaabo qaba, nin iyo xaaskiisa oo wada sixday ama si kale janaabo ugu dhacday ama gabadh caadadii ka dhammaatay oo inay berri soonta niyootay, haddii waagu ku barya iyagoon qubaysanin soonku wuu jiraa. waagu markuu baryo way qubaysanayaan, soonkoodii wuu jiraa. waxaa kaloo ka mid a qofka soomani hadduu mantag baa soo gujiyey, cuntadiibaa kasoo laabatay, maadaamuuna isagu kas isaga mantajinin soomkii waa u jiraa. qofka isaga soomkiisi waa u jiraa. insha allahu tacaala waxaan rabaa inaan si kooban usoo khulaaseeyo dad loo yaqaana asxaabu alcadaab oo iyagoo muslimiina haddana shareecadu cudurdaar iyo ruksa bay siin haysaa. in dadka la ogaado dad fara badan ay soo hosgelayaan inaan wax yar farta ku fiiqno. rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. waxaa kaloo qur-aanka ku leeyahay aayad kale wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin millata abiikum ibraahim. nabigan sala allahu calayhi wasalam waa isagii lahaa ina addiina yusrun, diinku waa diin fudud, walan yushaadda addiina axadun ilaa galabah. xadiid kaloo saxiixa yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu. nusuusta caliyo markii laisu wada geeyo waxay tilmaamaysaa diintu waa diin sahlan, looguma talagelin qofka baniaadamka in lagu cadaabay dantiisa ka shaqaynaysa. saa daraaddeed baa qof kasta oo culaysii ciriiri soomka ka qaba ama dareemaya shareecadu waxay siinaysaa ruksa. waxaa halkaas hoosgelaya kow, qofku markuu musaafir yahay isagoo dhibaato kale aan qabin, hadduu safar yahay ama safar 80 kilomitr ilaa 50 mayl ka badan hadduu safarkiisa uu gaarayo, ama qofkii uu xanuunsan yahay xanuun caadida ku dhacay, wuxuu qur-aanku banaynayaa inuu qofkaasi iska afuro kadibna gadaal ka qaleeyo ayaa u banaan. qofku waa isaga inay afuraan baa isaga banaan, kadibna maalmihii afureen unbay qaleynayaa. soo qur-aanku leeyahay waman kaana mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin aakhar. qaybta labaad oo asxaabu alcadaab loo yaqaano waxaa ka mid a waa qof ama dad soomkumaba ka ansaxayo iyagoo muslimiina, haddana soomkumaba ka ansaxayo. inuu qofkii sooma u rabaa wuuna soomi karayaa, safarna ma aha, caqligiisa u buuxa ma soomi karaya. maxaa ka mid a
gabadhaha caadada qaba markay gabadha caado qabtay macduur tahay ama se umur ay ku jirto ma soomi karayso soonkaasi lama ansaxayo hadha markay cudurdaalka ka baxaduun bay maalmihii dhaafay qadaynaysaa. saddex, waxaa kaloo qaybtaas hoosgelaya dadka loo yaqaan waxaa jira inay soomaanba inay afuraanba isaga bannaan, mana qadaynhayo qala lagama rabo, mana soomayaan oo ma soomi karaan, qalana lagama rabo, keliya raashinun bay bixinayaan. halkaa waxaa soo hoosgelaya kow dadka waayeelada, dadka duqooshinka oo laga yaabo 90 jir ama 80 marmar 100 iyo ka badan, qofku markuu waayeelo oo ma awoodi karayo inuu soomo xilliga la joogo, mana qalayn karo, da-du way sii ziyaadaysaa. qofka noocaas oo kalea kow. waxaa kaloo soo hoosgelaya dadka xanuunsan oo qaba xanuunada qaybo kamid oo dhakhaatiirtu dhahaan xanuunkan qofkan haya lagama bogsoonhayo, daawo ku noolka la yaqaan waa buka socodkaas. xanuunada noocaasa dadka qabood xanuunka la noolaan noloshiisa ee soonkuna uu dhibayo way iska afurayaan, mana soomayaan, mana qalaynayaan, raashinuunba iska bixin labaduba. waxaa marmar qaybtaa labada lagu daraa haweenka dhalmada badan oo mar walba laga yaabo 10 sano u dambeysay rabadaanka soo gala ama ur bay leedahay oo ma soomi karayso, soonkaa dhibaya, ama ilmay nuujinaysaa, soonkaa dhibaya. hadday 10 sano ama ku dhow ay sidaa soo tahay nolosheedu, haddee soon kasta oo soo galay ama waa xaamila ama ilmay nuujinaysaa, soonku waa dhibaya. waxaa la hadashay qaybtaasoo ma soomi karaan, mana qalayn karaan, raashinun bay iska bixin. qaybta u dambaysa cadow waxaa weeyaan asxaabul cadaab soo hoosgalaya haweenka uurka leh markii laga reebo qaybta aan halka haleeshinay, hooyada ilmaha naaska nuujinaysa oo jirkeeda ilmaha nuugo ku dul nool, ama caloosheeda ilmaha ku jiro, waxay cabtaba kasii cabaya, waxay cuntaba kasii nafaqaysan. hooyooyinka uurka leh oo ilmuhu caloosheeda ku jiro ama naaska ilmaha nuujinaysa, haddii soonku uu dhibayo waa iska afuri kartaa. marka waxaa loo kala qaadayaa haddii uu soonku iyada nafsadeedu mu dhibaya, ilmaha dhibaato kuma hayo, way afuri kartaa, hadhowna maalmihii unbay qalaynaysaa. laakiin hadday ilmaha naaska nuugaya ama caloosha ku jira hadday darti u afurta iyadoo soonku dhibaato kuma hayo, laakiin ilmaha naaska nuugaya ama caloosha ku jira dartiisay u afuraysaa, isagaa khatar galaya, way afuri karaysaa. hadhow maalintiina way qalayn, ilmahay sababtii u afurtayna raashin bay bixinaysaa. intaas baa asxaabul cadaab kusoo gabagabeynayaa hal daqiiqo oo kaliya. soomka waxaa jibiya si gaalan, waxaa jibiya si soomka ilaahay uu inooga aqbalo, janno loogu mutaysto. cunta soo qur-aanku tilmaamayo, cuntadii cabitaanku way jebiyaan. qofku hadduu isagoo aan ilowsanayn oo kas ikhtiyaarkiisa hadduu wax cuno ama wax cabo, soonkii waa jebaya, dembina farahu la galay. laba, arrimihii qoysnimada haddii lala yimaado, si kasta loola yimaado ku talagaloon halmaan jirin, dembi weyna faraha lala galay, soonkiina waa jebayaa. waxaa kaloo soonka jebiya hadduu qofku uu biyaha iska keeno isagu, ama gacmihiisa ama qaab kale hadduu isagu shahwadii iska keeno, soonkiisi waa jebaya, dembina farahu la galay. waxaa kaloo soonka jebiya hadduu qofku isagu iska mantajiyo oo isagu gacanta afka kas u geliyo, sidaa iskaga mantajiyo, soonkiis waa jebayaa. intaasaan kusoo khalaaseynayaa. soomkaasaan ilaahay kaga rajaynhayno inaynu bisha ramadaan ka baxan inagoo nadiifo, soomka ilaahay naga aqbalay, si hufan usoo gutay, si aynu baabarayaan albaabka jannada soomka darti ugu mutaysano. intaasaan caayo kusoo khalaaseynayaa. maasha allah. sheekh waad mahadsan tahay. bisha ramadaan waa bil aada u qariibsan. dad badan waxaa jiro dar su-aalana soo weydiiyey, marka su-aalaha mid kamid ayaan ku weydiinayaa. mid kasoo baxayba barnaamijkeena cusub oo lagu magacaabay maxaa cusub, oo aan kaga hadlaynay wadamooyinka saacadooyinka ugu dheer oo dadka ay sooman yihiin. wadamada mid kamid a wuxuu ahaa wadanka Norway, oo dadka ka soomaan in oraxda dhicinba 4 saacadood soo jeeda. dadka halkaa jooga maxay sameeyaan? goormayna furayaan markii qoraxdiiba soo jeeda 4 saacadoodba?
Canada iyo Norway bilaha qaar ka mid ah sida June oo kale, June wali hadda mayna gaarin. Guud ahaan bisha June oo kale Norway meel ku taala iyo Canada meel ku taala intaan ka warqabo. Markii la gaaro kulaylaha ama samarka waxaa jira maalin qorraxdu ma dhacayso. qababaha markii lagu jiro waxaa jira maalin ay qorraxda soo baxaynin. wadamada noocaas oo kale ama saacadaha ku fara badan oo 22 saac baa la soomaya, qofka muslimka lama soomi karayo. dadka noocaas oo kale ama qorraxdu kama dhacayso ama way u soo bixi mayso ama 20 saac iyo ka badan bay soomayaan oo soonku waa dhimaya. dadka noocaas oo kale wadamada ugu soo xigo oo laga yaabo inay qorraxdu caadi tahay oo 7 saac iyo meelaha la soomayo wadamada dariskooda oo ugu soo dhow oo xilli caadi ah 7 saac 8 saac oo kale habeenimo heli kara oo maalin heli karaya. qolyahaas bay la soomayaan. qaar waxay dhaar Makkatul Mukarrama ayaa la raacanayaan, laakiin waxaa moodaa inay macquul tahay wadamada dariskooda ugu soo xiga oo caadi qorraxdu ay tahay habeenkii maalintu qolyahaas raacayaan. halka marka waxaa ka cad casar bay salaadii maqrib tukan, casar bay cishii tukan, casar bay afurayaan. maxaa yeelay qofka muslimka saan soo qaadanay yuriidu Allahu bikum al-yusra wa la yuriidu bikum al-usra, maadaama ayna soomi karaynin xayaataduna qaali tahay. wadamada ugu sokeeyo dariska oo maalintii habeenku macquul tahay wadamadaas bay saacadooda ku soomayaan ku afurayaan. maasha allah. kolay dadka dhegeysanaya dadkana daawanaya su-aasha jawaabteeda kule waad hesheen. dad waxaa jira oo su-aalina weydiiyey su-aashana xagga ramadaankan way imaanaysaa iyo waqti kastay noqotaba oo muslim ahaan ah. waad ogtahay dadka Minnesota degan badankii mise Maraykanba degan dhalinyarta badanka waxay u badan yihiin inay wadaan Lyft iyo Uber. Lyft iyo Uber markaad wadana kulay dad badan baad la kulmaysaa. dad waxaad la kulmaysaa inta dambe ka qaawan, dad waxaad la kulmaysaa aan garan kaliya xiran, dad waxaa jira oo ramadaan qofkan wuu sooman yahay laakiin wuu shaqaysanayaa. waxaa laga yaabaa in la geeyo meel oo qamro lagu soo iibsado, qamradii buu soo qaadaya xagga dambi gelinaya. marka xagga taama dambi baa kaga imaanaya mise? horta waan dareemaynaa qofku markuu wadamada qurbada ku dhex nool yahay oo meesha muslimiintu ay ku yar yihiin, dad aan muslimiin ahayn buu la dhex nool yahay, ku dhex nool yahay, la shaqaysanayaa. waan dareemaynaa ciriiri fara badan bay la kulmayaan. waatuu nabigu ilaahi sallallahu calayhi wasalam qofka muslimka waxaa la gaari doonaa xilli qofka diintiisa ku dhagan oo diinta raacaya dhaha sida qof dhuxul dhimbil dhuxula gacanta ku hayso noqonaya. waxaan ka wadnaa maadaama wadamadii aynu joogno islaamkiinu fidayo dad fara badanna diinta soo galiyaan inuu qofku mar walbaba diintiisa wixii suurtagala ku dadaalay. diintii ayna faraysaa wixii qofku isagu kas uuna u talagelin si bareero bayaan uuna isagu madaxa iyo faraha ula gelin uuna ka warqabin ama marmar ayshu kaga dhacaysoona ku talagelin qofka insha allahu tacaala qofkaas intaasaa laga rabaa. wuxuu qur-aanku leeyahay laa yukallifu allahu nafsan ilaa wasaxaa. intuu isagu awoodi karayo diintu farayso awoodi karayo waa inuu la yimaado, xumaantiina ka fogaado, khayrkiina ku dadaalo, diintiisa ilaashado. wabillahi tawfiiq. maasha allah. dhamaan dadweyne xagga naga dhegeysanaysaan waa idaacadda Kali Somal American Radio, barnaamijkeena tala bixin, toosin iyo tusaale. maanta waxaa marti inoo ah Sheekh Axmed Taajir. haddaad su-aal qabtaan xagga WhatsApp nagala soo hadli kartaan 6125849. hadda mar hore idinkugu celiy nambarka waxaa weeyaan 6125849. sheekh su-aasha kale oo lagu qabo waxaa weeyaan dad waxaa jira oo soo safraya oona safar diyaarad aan soo galayn laakiin magaalo soo galayaan. marka magaalooyinkii saacadooyinkii ismala dadka badankii traagyada wado waxaa jirta 2 state isku dhegan mise 3 state isku dhegan isla soconaya, laakiin waqtiyadii baa isbedelaya. marka qofka isbedelaya marka waqtiyada marka halkuu joogo ma ku afurayaa mise waa inuu ta kala suga wayaan? haddaan yar kala qaado, horta qofku markuu yahay musaafir, markuu safar caadi yahay ama gudaha Maraykan iyo waddanku jooga safarkiisu ha noqdo ama meel ka baxsan baa ka yimaadeen, markuu safar yahay sida fadliga badan oo rasuulkuna farayo qur-aankana soo qaadan inuu iska afaro u bannaan. saan soo qaadanay fi suurati al-Baqara wuxuu rasuulku ilaahay laysa min albirri asiyaamu fi safar. beriga wanaag ka mid maha qof safara waa soomaya waana berri maha. wuxuu berri u yahay maadaama musaafir tahay
ruqsada qaado iska afarkaasi waa safarka guud baan ka hadlaynaa. Amaa dadka taraagyada wada iyo wixii lamid ah culimada muslimiinta oo su-aasha qayb kasoo galaysa qofku markii taraagale oo Canada iyo Mareykan iyo gobolada kala duwan oo kala gooshayo qofkaasi ma musaafir baa mise waa qof shaqadiisiiba soo gashay? waa su-aal meesha soo gasha. culimadu labadaba way dheheen. qaar waxay leeyihiin maadaama uu shaqadiisii noqotay dadka taragyada wada ama muslimiinta diyaaradaha ka shaqeeya waa bayloodkii waa shaqaalihii diyaaradaha ama dadka maraakiibta iyo badaha dhex gooshiya oo shaqadooda ay tahay safarka joogtada. qaar waxay dhaheen qofkaas waa shaqadiisii xukunkii safarka waa laga saarayaa wuu soomayaa. qaarna waxay dhaheen inkastoo shaqadiisii tahay haddana nusuusta waa safar weeyaan maadaama uu safar yahay xukunkii safarkaa la siinayaa. labadaba waa la sheegay qofka tuu qabsan isaga u taalaa hadba. laakiin afurka hadba meesha markaa uu joogo qoraxdu markay qarsoonto dadkaasoo la afurayaa dadkaasoo la saxooranayaa hadba meesha markaa uu joogo xilliga laga afurayo xilligaas afurka raacaya. wabillahi tawfiiq. maasha allah. su-aalaha kale oo xagga naga soo gaaray xagga facebooka waxaa weeyaan dhalinyaro waxaa jirta xagga ciyaaraha daawanayo oo xagga kubadda ciyaaraha hadday noqoto dad waxaa jira ciyaarta kaliya aan ahayn TV showyada musalsalada daawanayo filmaanta daawanayo xagga markay bisha ramadaan ay tahay mise la sooman yahay ma xagga dembi baa kaga imaanaya inay daawadaan waqtigooda ku lumiyaan? horta marka hore soon iyo soolaanba qofka muslimka wax kasta oo marka uu ku mashquulayo dembi kasoo gaarayo inuu ka dheeraada waajiba. ama soon ha lagu jiro ama soon la-aan ha noqoto habeen iyo maalin meel kastoo la joogo wax kastoo qofka dembi kasoo gaaraya inuu ka fogaadaa waajiba. kaasaa khilaaf la-aan. soonkuna waa kasii xag jira maxaa yeele saacado qaaliga meesha baxaya. laakiin haddii meesha wax xaaraama ayna ku jirin laakiin waa waqti dhumis faa'iido laga heli maayo. waqti uu kaa dhumanaya mawdicatu waqtigii waa kaa khasaaraya. qaar leeyihin waqtigaa ku dhumanaya. waxaan leeyahay qofkaas isaga walaalkay walaashay inkastoo dembi uuna kaa soo gaarin waxaad daawanayso wax xaaraam ama dembi kaa soo gaarin uuna ku jirin laakiin waxaad ogaataa recording waqtigaa waa la duubayaa. saacadaha dhammaan iska baaba saacadaha firaaqada oo lagaa duubayo ama ku dhaafaya iyagoo firaaqa ah maalinta qiyaamada waad ka shalaayaysaa. waxaan dhehelaa oon kula talinhayaa ilaahay ka cabsada oo saacadaha isaga wax khayr kaa soo gaari ugu yaraan geli ama ugu yaraan iska mubaaxo bannaan. marka taladay waxaa weeyaan haddii dembi kaa soo gaarayo soon iyo soonlaan ha laga fogaado. hadduuna dembi kaa soo gaaraynin laakiin khayr uuna kaa soo gaaraynin isku talagal inaad xagga khayr u farabadiso wax kaa soo gaarin la aado. wabillahi tawfiiq. maasha allah. dhammaan xagga nagala socotaan waa idaacadda Kaalis Somal American Radio. dadka hadda inagu soo kordhay xagga Facebook mise xagga idaacaddaba barnaamijkeena tala bixin tusaale iyo toosin oo ka baxayo idaacadda Kaalis Radio. maanta waxaa marti inoo ah sheekh axmed taajir mise imaam axmed taajir. maasha allah. dadka badan su-aalihin waxaa kusoo qori kartaan xagga Facebooka mise haddaad doonto la soo hadli kartaan xagga WhatsAppka 612-548-94-95 waxaa weeye nambarka mar labaad 612-547-94-95. su-aasha kaloo hadda soo baxday waxaa weeyaan kolleytii haddana ka jawaabnay bay ku yara dhowdahay. dadka ciyaarayo PlayStation-ka mise Xbox-ka mise dadka samaystay inay laadhuu ciyaaraan oo xagga Soomaaliya laga ciyaarayo mise jar ciyaarayo taana waqtigoodii de muxuu ahaa waqtiga salaadaha aan ahayn si ay gaajadooda waxaa ku idhowaan taana xagga dembi baa kaga imaanaysa. kolley sidii waxay u eg tahay filmaantii. waa saa sheegtay waa tii hore un waxaan ku celinayaa mar kale wax kasta oo dembi kaa soo gaarayo ama soon ku jira ama soon la-aan ha noqoto in laga fogaado diinta ku faraysa. wax kastoo kaa mashquulinhaya xataa hadduuna dembi kaa soo gaaraynin khayra qabsanaya kaa mashquulinhayana halkaasuu maraya qur-aanku ilaah ya ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illahi waman yafcal dalika faulaa'ika hum lkhaasiruun. marka wuxuu leeyahay qur-aanku war muminiinay caruurtiina maha caruurta haddaad tahay aabba ama hooyo muminiinay caruurtiina
iyo hantidiinu ayna idinka mashquulinin ilaahay dahrigiisa dhacdiisa marka maadaama leeyahay caruurtaadii aabahooya haddaad caruurtaada iyo xoolahaagu ayna dikriga alle iyo xusuusta alle daacada kaa mashquulinin qofkii saas oo biyo ka mashquuliyaan qofkaas waa khasaaray maxaad u malayn caruur iyo xoolahii waxa kasoo haray min baabi awla inuu khasaaro noqonayo wabillahi tawfiiq maasha allah dad badan baa inala soo hadlaya xagga lineka waxbaa ka yara jira dhammaan intana dhegaysanaysa numberka waxaa weeya mar labaad 625474895 dad baa whatsappka nagala soo hadlaya dhowr jeer ka go-ay xagga kale markay timaado waxyaalaha dembiga dadka kaga imaanaya wax kastoo noqotaba dad waxaa jira oo shaqeeya shaqadooda dhaxdooda inuu ku afar lagu qasbayo mar ayna afuri karin dadka hadday haystaan breakooda intiinu gaarin afurkii ma inay sugaan baa ilay saacad ay kasoo baxayan hadii 3 saacadood ka dambe afurkii ugu noqonayo iyo hadday ka hormarin lahaayeen horta qofka muslimka sida ka muuqata adiga hadalkaaga ma afuri karayo xilliga oo la gaarin breakii baa ku beegay aadaan ka hor baan afurayaanka isaga ma banaan salaada lama tukan karayo salaadii maqribina waa ka horreysay xilligeedii ma banaano afurkiina ma banaano afurkii iyo salaada maqrib xil bay leeyihiin haddii lagu qasbayo qofkii maanta soo soomanaa laga yaaba 16 saac 17 saac in breagaagii baa ka hormaray gadaal si oo saacada dib u sariix haddii lagu qasbayo hadduu awoodi karayo wuu suubin karaa biyihii timirta isagoo shaqayn hal liqo ha cabo laakiin hadduu dhib kasoo gaaraya waddankanaan joogno oo kale xuquuq baa jirta hay-adaha qaabishan ee xuquuqda u doobaka shaqaalaha dadkaas si xigmadaysan ha loola socodsiiyo ha loo sheego kameriga dadkani waa muslimiin bisha ramadaan markii la gaaro berigood ha loogu beego xilliga afurka laakiin qofkii gaajo isku dilo ama xilligii ka hor baan sii afurayaa labadaas midna ma qurux badan wabillahi tawfiiq maasha allah qof kale hadda baan soo jooga su'aal inoo soo qoray xagga whatsappka oo ina leeyahay kolay tan su'aashan intii hadda ka jawaabnay way kala tahay waxay tiray waxaan shaqeeyaa tiray markay adiga duhradii inta la gaarin ka hor ilaa waxaan shaqeeyaa maqribkii bay tiray salaada maqribka waa caadi bay tiray laakiin breakiga waxay tahay hal break ayaa lii ogol yahay breakan waxaa ku tukadaa tiray casirka laakiin ta duhurka way iga tagaa bay tiray marka haddii duhurka iga taga masala labada tan casirka duhurka israaciyo xaggaana madami baa iga imaanaya waxaa weya qofka muslimka ina salaata kaana mawquuta salaada xilli bay leedahay qofku hadduuna safar hayn qofku markuu musaafir yahay ayaa la ogol yahay inuu duhurkii casarka hor ama gadaal isku geeyo ama salaada maqribkii cishaa hor iyo gadaal uu isugu riixo kolba xilli uu faraaqada hayo sidoo kale mar waxaa suurtagala in qofku markii maalan baraf oo kale jira roobaa jira qabowbaa jira in salaada cishaha maqribka loo keeno haddii xilliga cishaha roob uu di'i doono jamaacadii aan laga maarmi karin in cishihii maqribka lala tukado ama casarkii duhurka loo keeno kaana waa arrin shareecadu jidaysay laakiin guud ahaan duhurkii casarkii mid kamid a bariiga laha midka kale salaadii lama ogole masu keeni karaya may waxaan dhihi lahaa kameriga la hadal diintaada u sheego si xigmadaysan hadday kaa diidaan ay ku dhahaan ama sidaa ayaan hadday kala shaqadaan shaqada iskaga tag arsaaqada la bixiyo wabillahi tawfiiq maasha allah dhammaan halkaad nagala socotaan waa idaacadda Kali Somali American Radio aniga waa engineer cali mise prince cali maanta waxaa martay ay ahaa sheekh axmed mise imaam axmed taajir maasha allah bisha ramadaan maanta ka hadlayna dad badan baa su-aalo soo qoray xagga whatsappka waxbaa ka yara qaldan xagga technology-ga insha allah barnaamijkeena wuxuu soo galaa maalinta isniinta iyo maalinta khamiista 6 saac duhurnimo oo waqtiga maraykanka ah insha allah barnaamijkeena sida ay kusoo gabagabeynaa sheekh maxaad ku dari lahayd waxaan ku dari lahaa oon kusoo khatimayaa waxaan leenahay walaalayaal rag iyo dumar muslimiinta meel kastoo adduunka la joogaaraan inta luqada fahmaysa aan ku hadlayno bisha ramadaan waa bil qaali ah waa bil ilaahay uu muslimiinta gifti ama hadiye u siiyey waa bil loogu talagalay in sanadkiiba 84 sano cimrigaaga ziyaada aad ku darsato bisha isaga ah si khayrka faraha badan loo helo bisha isaga
in maalintiina soonka si nadiifa loo guto alla ka aqbalayo abaalgudkiisii lagu qorayo habeenkiina salaadihii waajibkaa markii la tukado in taraawiixdii wixii ka dambeeya lagu daro qur-aan akhriskii la wado sadaqadii la badiyo qur-aanka lasii xoojiyo sadaqada lasii jibaaro afkana khayrka la baro xumaantii laga fogeysiiyo qaraabada la xiriiriyo in bisha isaga wax kasta oo camalkaaga jibaaraya ama ku beeqaaminaya inaad ka fikirto maxaa yeelay inaad gaari bisheeda kale kama warqabtid fursada qaaliga ah ayna kaa khasaarin ayna ku dhaafin habeer daraynin dib isugu laabo iskajwalkaaga dib u habe khayrkana ku dadaal xumaantana ka fogow bishaas ayna kugu dhaafin bilash iyo macno daro wajazaakum allah khayr baaraka allah fiikum dhegeystayaal mahadsantiin insha allah sida ayayna udgeliyo